السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قياري يسأل بعد شبكة دا علمك في علمك برودكشن. مجعيكو وعبد الرساق محمد رشيد مانتا هالكام وحن إذن كوسو قد بن دونا عشر كوسافسا سيدا عاد قد داون لحيد عيار لايف وسعوتو أديقو أديك سنية موبيل كاقا أندريوت كا وما بهنيد إن عاد قد داوتو تي في كويالو أما تي في ميركاليالو كليا موبيل كاغا اياد كسو ديجسانيسا ابليكيشن كدبنا سفري اياد قد اوان دونتا دو ابير ادو محن كورادا سي اياد عيارت ودعوتو ورطو وانفعيا البرامج كان سائدو هو انفعيا دوتك استعمالا محن كورادا قادتك عن لبتك ومعنا بيش العكتس كديبا واي فاقا هستان ايو اياد اياد وانفعيا محيالي ديتا لعك ما بحيس ما فهنتي لعك ديتا كما بحيس انبيك ما بحيان مالك برامشك انبيو عنا يسيد برامشات كلا اي لعك تو عنان ايو عنا يا لكن عنكور عدد كواي فاي ايو عفاعي مالك تربطو اياد كدعون كرتا اياد ريارتا تربطي دو عالمي ايا كسعبو دي في ايد عالمي ايار على الاياد ريارتا تربطو اياد كدعون كرتا برامشك انبوا برامش اياد اياد عجيبة هو sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo la mid ah barnaamijkan laakiin maanta waxaan baran doonaa barnaamij la yiraahdo WSS waxaan yiraahdaa WSS waxaan yiraahdaa magana barnaamijka aan baran doonaa maanta oo la yiraahdo WSS WSS waxa barnaamijkii inoo saacidi lahaa in aan daawano ciyaarta nusuu gudbin lahaa inaan daawano ciyaartii sidoo kale waxaan u baahannahay barnaamijka layaan u baahnaa oo layiraahdo aad waa taqaanaan ee layiraahdo Max Player oo kana Max Player asagana wuxuu qabanayaa isha waa playerkii laga daawan lahaa isha dhacdadii tusaaran TV laga daawan lahaa متبلير نات قناة أو برنامج وحلق دعوة ده سامع؟ أوكي. سياد وصل دكتور لينك يا حاس description كان عنيس إذن صورك دهنا ترتيب حد قلي سا كروم كا أنا كم أركين برنامج كان أنا كم هذا كم أركين كم أركين إيشك كم أركين بلي ستور كا لكن بحكم أركين جوجل على ده جوجل ده كان على ما Okay, I'll go to the WSS 2.2 APK download. Link here to the exotic center. That don't the link here, that don't the link here, it's a don't exotic. So, and that link here has a good to tell her. I'll then hide download APK. Bagdy. كان أقول فنانا application كو application آدي آدو فضوط ماشا دون تايك زودك سنكرتا وح آد ساس أغوين معها واركا description كانوا من إدين سؤالي قدونا إن شاء الله آدو أبير آدو أوكي برامش كبرامش آدي آد وعجيب واد هذا أنا وصلت جي مركا أسمع حد كذا سوق ليه داونلود مركا هذا كسيرة دون تكسر دكسو مركا كنا داونلود على دي كرتا كلر كيس نحط كفهم دون تا مقال كأما محنكر هذا صور قوة كنا وكنا فانو عن WSS 2.2 مثلاً دي فرش كيسة 2.2 سيدوك الماكس بلاير أو ماذا ماكس بلاير بلاي ستور كيوس كرحيالها مثلاً دي description kan waa idin soo dhigi doonaa laakiin xalay laanta max player ayno xalayna max player search waxaan max player just that update iga raaxay laakiin dibadda waxa soo dhigay max player marka soo dhigtay wax walba diyaar ayay ku yihiin max player ka ku shubanaysa marka aad ku shubatay max player ka application kii ayaad furaysaa WSS ayaad furaysaa markaad furtid sidaan ay ku soo kacayaa
waxay raasugaysaa sidaan ay ku soo kacay. Waxaa iska leedahay kluus. Marka kluus dhaadid, wax yar hoos ayaa aadaysaa. Ma fahantay? Hoos ayaa aadaysaa. Adoo hoos u jiidaya, tartiiba hoos ugu jiidaysaa, oo kuwaana dhammaan kanaaladii maxaan ku raadaa ee aan kuu sheegay waa free. Mujeedaa? Dowladu waa isaas free service. Qaybta free service-ka ay ku jirtaa saddex qayb ayuu wuxuu leeyahay, dhowr qayb ayuu leeyahay: free journalist, WSS, premium, ABTV. Mujeedaa? Dhowr qayb ayuu leeyahay. Mahumsaa? Marka wuxuu soo gudbiyaa free service ayuu soo gudbiyaa maxaan ku raadaa WSS. Hoos ayaad u riixaysaa, waxyar hoos ayaad u dareengaraynaysaa. Markaysaa qaybta Sky Sports, sida Sky Sports Main Event, Sky Sports Credit, Sky Sports Action, yeah. Markaysaa BT-di kanaalada Europe, yeah. BT1, BT Sports 1, 2, 3. Waxaan dhan hadda waa maalin sabtiya, Super Saturday waa laga helay dabcan. Hadda daa waxaa dhamaatay kulan ciyaareysay Tottenham iyo maxaan ku raadaa Liverpool. Dabcan Liverpool ayaa laba iyo hal ku badisay, iyaduna waa fiiran doona hadduu dhinaha adaan ka helin. Okay, markaysaa kanaaladii dhan waad ka helaysaa: Man United TV, Chelsea TV oo ah Chelsea waa naadi aan taageero, mafahmaysaa, Sky Sports Golf, Sky Sports Premier League, Arena Football, waxaasna waa arkaysaa. Janaaladii ee Soomaalida taqaanay waa kuwaana Bein Sports, sida markaysaa Bein Sports 1, 2, 3, ay kanaalka aad rabto ayaad ka daawan kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay musaaraxadii, mafahantay? Marka waa ii sheeg ka daawo. BBC hataa ku jirtaa oo sports laga daawado. Mid muusiga, qaybta muusiga waa kuwaana entertainment-iga. Xagga waxay ahayd qaybta sportska ayaan moogtay, inta waa entertainment-iga maxaan ku raaday movieska, waxyaaba madadaalada ah waad ka helaysaa intana. Okay, waa runtii barnaamij aad iyo aad u cajiib ah. Okay, sidoo kale waxaa ka daawan kartaa musaaraxadii ayaa ka daawan kartaa. Okay, walaalina application-ga si aan u ogaano meel ciyaar live ka noqoto ee ka tahay si aan u ogaano. Okay, waxaan isticmaalaa sidoo kale barnaamijkan la yiraahdo Food Mob. Waxa ii qabtaa, waxaan ka daawadaa line app-ka iyo maxaan ku raadaa ciyaaraha live-ka ah. Fahantiin? Tusaale ahaan, kulankii Liverpool ciyaartay wuxuu live-ka ahaa Sky Sports Main Event ayuu ka ahaa live, iyo Sky Sports Premier League, labada ciyaar iskiiliisa ayuu ugu dhahay. Ma fahantay? Okay, waxaa leedahay, waxaa tagaysaa application-kii WSS kanaalka ciyaarta ka dhacday. Waxaa leenahay Sky Sports Premier League way ka socotay ciyaartaas. Waxaa ugu tageynaa maxaan ku raadaa falanqayntii dhammaan. Wuxuu leeyahay saddex qayb ayuu leeyahay. Ana waxaan daawadaa qaybta 3G quality-ga. Mafahantay? 2G quality ayay leedahay, marka way kala quality fiican yihiin, laakiin aniga waxaan isticmaalaa 3G quality. Midkan dhexe ayaa ku dhufanaysaa. Okay, waan sugeynaa application-ka AdSense. Yah, ay si yar ay isticmaalaa. Okay, baad aan ka soo dhaynaa inta falanqeyn ayaa laga wadaa. Sheeg daawado ciyaar maxaan ku raadaa dhici doontaa 11:00 oo galabnimo ama 5 ee maxaan ku raadaa PM. Okay, waxaan rabaa ciyaarta Chelsea inaan daawado. Ciyaarta Chelsea weli lama gaarin, 11:00 ayay dhacaysaa.
laakiin waxaan ku raadaa Chelsea Cardiff 11-ka ay dhaleysa janaalka ay live-ka ka tahay falanqeyntiisa ayaa rabaa Chelsea TV HD ay ka tahay ayaa inaa lagu yiri Disney ma fahantee marka dabcan Bein Sport sidaba ka yidhaysaa okay waxaanu leenahay application markaan ku laabano oo waxaanu leenahay okay application-ka ku laabanayna Chelsea TV aan tagina dabcan qayb commentator ahaan oo raadi ahaan camal ay ku geenayaan maxaa yeelay waa TV oo kooxeed That is the available info on the new app, the pitch stand. John, not going to Moscow, a little closer to home. Jason Sarri mentioned in his press conference the prospect of, you know, maybe having John as a coach one day. It would seem to fit, wouldn't it, boys? Yes, it would, but there's a lot of work that goes into... Dagandena. Bein Sport isto. Congratulations on your start to the تهنينا على هذه البداية الجيدة ولكن اليوم هو امتحان ضد فولهام نادي فولهام يريد أن يلعب الهجوم ويباغتكم كل ما ستي عيار طواي في دوري الشامبيونشيب تألقوا في العطاء اوكي انا ايكينا بين سبورتس وان عيارتا ماشي لايف كتابة مرحبا انت عاشق عاشق لما يكون كل من دون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحي السؤال هل كان هو سائد يوسو قد من دون تاقيب تكومنتي اي عاشق كان يديسو قد من دون وطلبات كسو صعدا وعبد الرساق وإذن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فالله أصحاب هذا كلام ونسانا نقطة صاحبك عين قلان هاي يوتيوبك هذه جوابته حتى هاي بوخو في عالميكا برودكشن كدب تابو سبسكرايب سي اعطو نقطة صاحبك نقوات كدب تابو